مدحوين كوحيان كالسومالي لان مسؤولين تحسبية دا وداني كل مية يوعد يوولي باسيدو كلي مسؤولين تا قوبل كالسناق حلبان ايا غيبها كالدواني بلشادا ايا ما انتا كاقيب غلي مناسبة دا دافور كالديوان غلين تا عود بحياشا سومالي لان اي قود اهم با قوبل كالسناق مالين تا سبتي دا كابلا مدون تا مناسبة دا نوكا قبسون تي بير تحرية دا مقالة دا عير قابو ايا واحا سوق بانقابي اي مسؤولين تا كوميشا كالدوروشو ينكا يوولي با ورادا وعي غلين تا كاو دا قوبل كالسناق وقورينا وحال كاسي كاد لي ماير كدقمة دا عير قابو اسماعيل حاج نور يبر سابق قبل كسنة يا أحمد عبد الفلاي ما أنا وحوية إلينا علانيان وإلنا الشيغان وإلنا دافران إن جوان قلت في أدلاب ما يسوه لحية طبنكا ما لنت صرفين من جوان صوته وحان نهار كان مات الديار ونهاي قود هابا الديار ونهاي قول كسنة إنا مكت قيب خهرانو أطيقنا إنو دوشنو آد روح اللي نوبة دولية إلا لغن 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 yadoo amniga aynu ilaalinayno sidoo kalena waxa halkaas hadalkaysaga kala dambeeyay xubno isugu jira wasiirro madax dhaqameed iyo xubin ka mid ah naafada gobolka Sanaag anaga halka waxaan ka wax gelinayaa aad u hadlaya bulshada aanu ka tirsanahay ee naafada waxaan leenahay naafo waxaan iska yeeli karnaa dadka badan ee lugahooda qaba inuu gaari weynay codka aynu helno marka aynu kaarka qaadano sida darteed waxaanu dadka gobolka reer Sanaag la qaybsanaynaa farxadda diiwaan gelinta inoo furmaysa aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay diiwaan gelintu waxay inoo daafuraysaa doorashooyin xora oo xalaala inaynu galno waxay inoo diyaarinaysaa inaynu u diyaar garowno inu muujinay inay inaga go'an tahay in aynu si habsami oo hagar la aynu ugu nahay diyaar diiwaan gelinta xukuumaddana waxaa ka go'an diiwaangelintu inay soomaaliland dacal ilaa dacal ay ka wada dhacdo iyo kaluna waa isku mid guddiga doorashooyinka qaran kale waxaan ka codsanaynaa duruufaha gobolka inay eegaan meelaha haddii waqtiga loo kordhin karo loo kordhiyo waanu la mid ahayn gobollada kale maadaamuu yahay 80% baaxadda dhulka soomaaliland waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucid injineer Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxa weeye maanta waa la isku faanaya reer ceer gaabo reesa wax balmaba wax wadayaasho bal maanta la tartama gobolladii kale ee degmadaysan taas aad ka duwan walaalaya faraha isheegisa ismuujiya ha u daneen inaad u cid ha u daneen inaad Soomaali idinku daneysto wala tartamayaa waxaan halkan u nagayaan xaqiiq kala qayb gala daafurka xogaal u noqono xaaladda guud ee gobolka dadkana ku wacyi gelino wakaal qayb galana wacyi gelinta inay isdiiwaan geliyaan arrintayadu waxa weeye in shacabiga gobolkani inti sharcigu uu ogol yahay ee qaan gaadhay ay isdiiwaangeliyaan qoladii reer burciye ciddii ay ku soo dagaalameen Sanaag haddii ay tahay 80% oo ay doonaysa inay caasimada dalka qaadato oo ay waxaynu doonaynaa markaa Sanaag waxaa loo baahan yahay gobolka Sanaag isagoo isku duuban haddii uu yahay degmada dhahar iyo tabaran iyo tagaradaga ugu galbeedaysa iyo magaalo madaxdeedu inay iyagoo midaysan ay codkooda dhiibtaan gobolkan Sanaag waxaanu leenahay isdiiwaan geliya isdiiwaan geliya isdiiwaan geliya maanta cududdiinna iyo magaciinna iyo gobolnimadiinna waxaad ku soo saari kartaan inta cod ee aad soo saartaan hore ay culayska hore la saarayo iyo 22 maalmood oo aad degmooyinka oo iyadana ay jiri doonto dheeri iyo 14 maalmood oo ay jiri doonto magaalo madaxda Ciirikaabo ugu dambeyntii munaasabadan daahfurka ahna waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo bulshada gobolka Sanaag ku booriyay inay isdiiwaan geliyaan waxaana la ahay qatir raagtiin waxaad u diyaar garowday isdiiwaan gelisaan od xuquuqdina aasaasiga ah aad gudataan waa mar oyna waa xuquuq aasaasi oo qaranku leeyahay waa xuquuq aasaasi oo muwaadin ahaan leedahay waxaad wax ku taraysaa amad qiimo ku yeelaysaa amaad ku dhisaysaa
ديوان جلتا الاستوان جلسا يطلق هاي يطلق هاي وحلوبا هاي هوشا لديلسن إنا أول ديار جلو عند مانتين الربا مانتا عطبال قبراو وحيد كبورين يانا بيج عد فرطان إنا ديوان جلتا هاي يذكر نبلا وقعما يسايستا قلبيت كينا بريجينا وغويينا كوفرتين السناك إنا كهول قشان سيورا يسونا القلبا وقشان عبد الرحمن أحمد إلسرد مقالة عير قابو.